waa sabir ay weyn ay haystaan, waa kalsooni ay haystaan, waa dulqaad ay haystaan, waa allah ay ku xiran yihiin, waa naftooda ay aaminsan yihiin, waa tooda aysan qof kale la barbar dhigeyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibyaal meel walba dunida ka joogtaan, si kastoo ii daawanaysaan kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiiso leh. Fadlan haddii ay tahay janaalka markii kugu horreysay, waxaa waaye subscribe-ka naga baqiilin, like noo saar muuqaalka, commentiga waxaa rabta nagula soo wadaag oo dhiirigelin ah. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc aan aad iyo aad u rabay mar un inaan ka hadlo, mawduucaasoo ah walaal, waxaan rabaa inaan gaaro horumar ee sideen u gaaraa? Waa su'aal aad iyo aad u weyn. Okay, waxaan wataa buug ay igu qoran yihiin wax allaala waxa idiin sheegi lahaa. Wax badan ma ahane, waa adi iska afar wax. Afartaa wax haddii aad samayso walaal macaan, oo ay kuu hirgeli waayaan waxa adiga aad rabto, meelo kale iyo qaabab kale lagu haystaa ee ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu fududeen walaal macaan. Waxaan rabaa inaan horumar gaaro, maxaan rabaa naftayda inaan meel qurux badan gaarsiiyo. Aniga kuma lihi horumarka kasoo raadi social media, kuma lihi horumarka kasoo raadi inaad wax iska duduubto. Meel walba horumarka laga gaari karaa. Waxaa laga gaari karaa tacliin, waxaa laga gaari karaa inaad dhoofto, wax qabsato, lacag shaqaysato, ilmo dhasho, aad xaas yeelato, wax walba horumar laga gaari karaa. Laakiin haddii aan ka yara hadla midda social media, dhagahaaga isi, indhahaagana fur, subscribe-kana ha iloobin. Kow, maxaa la iiga baahan yahay haddii aan rabo horumar? Kow, Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ku xirnaato. Middaa markaan sheego, dadka inta wanaagsan muuqaalkan way daawanayaan, inta aanan laakiin wanaagsaneyn oo laakiin horumarkana jecel, way mootinayaan muuqaalkan, weliba haafkaayarka way isdhaafinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala ku xirno markaan dhaho. Hal su'aal aan ku weydiinaa adiga, haddii aad rabto inaad horumar gaarto, yaa hirgeliyo, yaa suurageliyo Allah subxaanahu wa tacaala? Haddii aad rabto subax saaka ah inaad meel aado, yaa hirgeliyo, yaa suurageliyo Allah? Hadduusan Allah raalli ka ahayn, meeshaas ma aadaysa. Waxaad rabtaa naftaada inay qurux badnaato, waxaad rabtaa inaad horumar gaarto, ilaahay subxaanahu wa tacaalana kuma xirnad sideed ku gaari? Ma gaaraysid anaa kule, maba gaaraysidba. Dee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka ahayna maba suurtagelayaan, adigu suurageli. Midda koowaad waa middaas. Midda labaad oo la iskaga baahan yahay haddii aad rabto horumar inaad gaarto baa waxay tahay kalsooni. Kalsooni waa maxay? Kalsoonidu waa maxay? Annaga Soomaali haddaan nahay, kalsooni agtanada waxay ka tahay qalinkaas, wax yaroo iska daciif ah. Kalsooni, kalsooni maxay tahay lagu leeyay sometimes? Kalsoonidu waa waxa ugu muhiimsan nolosha. Su'aal marka, waxaa rabtaa inaad wax samayso. Okay, for example, wax yaroo oo tusaale ah, waxaa rabtaa inaad YouTube soo gasho, waxaa rabtaa inaad social media magac ka samayso, muuqaal aad soo samaysay, waxaad ka cabsanaysaa afar qof oo adiga aad taqaanid waxay commentiga kusoo qori doonaan, waa ka shalaytoonaysaa. Waxaa leedahay Allah, Allah haddaan muuqaalkaa soo sameeyo, hebel muxuu iisoo qori doonaa? Allah haddaan sidaa dhaho, hebel muxuu isoo dhihi doonaa? Taa waa kalsooni darro. Naftaada ayaa kalsooni darro qabto. Waxaad nafsadaada ku abuurtay daciif baad iska dhigtay adiga dhan. Horumarkaaga iyo higsigaaga idil waxaad u joojisay afar qof oo keli ah, ama hal qof oo adiga wax yaroo oo maaragtay adiga qalbigaaga wax u dhimaa kuusoo qoro? No, kalsooni waa midda ugu muhiimsan ayadana. Midda kale oo aad iyo aad iyo aad ugu sii muhiimsan baa waxay tahay dulqaad. Inaad dulqaad yeelato walaal macaan, haddii aadan dulqaad lahayn, haddii aadan waxba sugi karin, war fiiri social media maanta soo gala soomaa, isla marka way ii kala kacay wax lama jirto. No, no, dad bay horumarka social media waxay ku qaadataa 10 good years, dad bay waxay ku qaadataa 5 good years, dad bay waxay ku qaadataa hal sano. Waa sida adiga u dadaasho, waa sida aad adiga shacabka iskaga iibiso, waa sida adiga aad isku gado. Qof walba waa la daawan karaa, qof walba waa la dhihi karaa, ay hebel muxuu soo dhi, waa la dhihi karaa. Laakiin haddii aad dadka adiga iska gado, haddii aad kasbato bulshada, wallaahi oo billaahi oo tullaahi, single day oo aan lagu daawanayn malaha, maalin walba lagu daawanaa. Haddii aad adiga bulshada iska gado, waa dulqaad. Dulqaad waa inaad yeelataa, waa inaad u dulqaadan kartaa waxyaalaha kugu soo wajahayo. Maanta YouTube-ka video soo dhigtay, one day waxay kugu daawatay 94 qof. Atire, waa dulqaad la'aan, ma dulqaadan kartid, see rabtaa inaad wax ku gaartid marka? No, no way aad si ku gaaraysa. Dulqaadku waa midda ugu muhiimsan.
والله انا سود دمي ويدي انا يا دكمل هور مر بان غاري انا يا دكمل السوشيال ميديا مال في عماك تاعنا الحمد لله رب العالمين لما تني شنتكم اكون فرح سنه لكن دلقاتك وواحد اوغو وناكسن اول اسكي باهيه ولا المدس ضبط من تكلا او ايضا سي مهم كا او ادياتك ايضا لو باهيه وا او بنشي سمير وانا سمي سمري كرتا سمري كرتا ادي ها ها وانا سمري كرتا سمير كم حلو ياهي مرك دلغاتك يسمرك وان ادي اسلاماشي لكن وانا سمري كرتا وانا مالنت هذا سوق كرتا ورهده وحن كويدي مال والب مالنت هذا مي ادي مي ما اهان كرتو ما انت دي ادو كو قرح بدن تهي بري ولالك او قرح بدن تهي ما انت دي ادو كو قرح بري ولالك او قرح بدن تهي مرك وانا مالنت هذا سوق كرتا سيدي كو سوق كرا مرك wa firi waxa rabta firi ee ina hormar gaartaa rabta ma samri kartid laakin say ku gaaray marka ya hadiba oo aan samri karin firi dad waraa firi dad baan waxa aragnay aan la daawanin aan laag loo saarin laakin everyday soo taagan maalin walba soo taagan waa sabir ay weyn heystaan waa kalsooni heystaan waa dulqaad heystaan waa allah uu ku xiran yihiin waa naftooda ay aaminsan yihiin waa tooda isan qof kale la barbar dhigeen نفسد هذا هديات خوفك الله بربر ديته والله واقعد واقعدي مع سلامة واحد لقى بنكره إلهي أبو تمره أبو من ده قبسو مركو واحد إنك وير درا يا شيكير أما قصير أو أنا يقول نعلي أنا سكير يا هن يقول على إنك وجود درا يا هذا كهر الله بده يكون يلا بعتنك بشكوبات بواحد عنده معي إنا سوشيال ميديا هن صوغل ما قاعد نكسر أنا يقول أنا أدق لها شخصي بالشدة عنك Somalida ay taqaano youtuber ah tiktoker ah aan inta ka salaamayo ixtiraam iyo sharaf iyo wanaag inta baan u hayo ba oolotaga arintii waxaan rool la macno waxaan jeclaan lahaa inaad wax ila qabato ee social media aanan u baahanay inaan horumar ka sameeyo qofkii wuxuu igu yiri walaal i dhageyso hadii inta aad nooshahay un aad qof garab weydiisato meel ma gaareysaa anuu waan yar xanaaqa marka حسا أقول ليها قفك وعاني مك جرقت بقى جشي أنا جها رنتي حقيقة تاسع جشي قفك ووع جري مر والبوان الحرير جري ولا الإيشير جري ولا المال يدك ولا السان يسمى ولا الكن يسمى أنا جا بقول هالله قدتك عنك أيدل لينكياش يوتيوب كي جاوندري جري ولا المعن إيشير جري ولا المال يجرسي من يجري والله العظيم والله ويقولنا عين دتك ويوكرها سنين قف كاس إموسن كراسن إموسن لبسن والله الرئيو يقدر سنجر والله وبالله وطلاه ولي جميل اللي بدون قف كاس قاع وحير ولا المعن سكيو وحادث ما إنسان نفس ده ذكر سونيك وقب أديجا أنا خرائ سكوت بلشنا أنا أديجا إصبرك رعد كبرك رتو إلهي برتمنا والله بيتون كمان تدا يوتيوب كي جف نديد بلشنا أنا فيرنس جرم هذا اللي جبرنا يو قف وأنا حقيق حقيق الحمد لله رب العالمين ما أنتنا كرسوني ده أنا سكوت والله بالله ومن عيدان كبل العرب الحمد لله رب العالمين وحن آمن سنة مال والب إنا نجاركم مال والب إنا نجاركم أنا آمن سنة تاسن وكل سوني أم قفكي مر والب والحديد يجري مر والب اللينك يقدر يجري مر والب أستغنى قف إكراس دم أنا مر والب الرئي وناك سنة يقدر سنجري ولا السنة أسكب ده ولا الأذيق هرو إسكوت ولا ورني يوم مركز دم تيك توك عن فرت وسوتش بحذي وصقرع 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 بقول كنا صقرع قفكي أصقعها ويسو تكس معناها مسج يسو در إيو سكرين شوت كتيك توك وحيوني برادر كي ما انت يا ماشان كسو قرسي أو أديك إسكيهن قفكي أصقع يوتيوب كيسا مقالة لسمي وحيوني حدي أد هرمر قاري كرتو حدي أد عان نقون كرتو وحد كو قاري لهد وحد نكون نقون لهد labadii muqaal oo ila sameeyay YouTube ka iyo TikTok abaad ku gaarid waana runtii kuma gaarin laakiin maanta marka aniga wajigay dadka isbaray alxamdulillaah rabbil alamin toban qof oo jidkii igu hormaato todoba intaqaan alxamdulillaah wuxuu yiri marka ya maanta meeshan ku soo gaarsiyay qofka asaga ah waan u mahadnaqay mar walba meel walba waan ka sheegi doonaa qofku waxa yiri walaal waad mahadsantahay boqolkiiba boqol aad baad u mahadsantahay talooyin buu darsan jiray warniga qofku walaalka haduu wax yar oo talo ku ah uu kula wadaago walaal ma hanqa ani asaga markaa dambe meela isku imaana habeen wuxuu yiri inuu warwaaqo wallahi wuxuu yiri saaxib dhageyso maadaama aad tahay shakhs soo yara ka ay youtube ku soo galayo waxaad sameysaa vlogyo waxa inuu waa qof ri'i kugu darsay haduu qofka xaasid yahay waxa kugu darsanayno naga tago kuleeyo adiga si wax wada saaxib maalmo hoosta nooga jirtay
marka alxamdulillah rabbil alamin qofkas inta ka salaam ya saaxib waxaan ku leeyahay noolo marka adiga aad gaartay waa ku faraxsanahay hawl si laba jibaar aan asxaabti dhaqaaliga muqaalka inta suku igaha waxa kaliya la iskaga baahanyana waxa tahay marka koobaad intaan dhageysto riyada war inta iga dhageysto walaalkiin baa ahay allah subhanahu wa ta'ala wad ku xirnaato kalsooni dulqaad iyo samir war inta ma leedahay waad gaarto hormarkaaga waa walaalkiin sikiri Soomaali oo idin leh hadii ay tahay channelkan markii kugu horeysay ba horto subscribe ka inoo saax muqaalkaana like dhe commentigana fikirkaaga nagu la wadaag waad mahadsantihiin waxa idin leeyahay noolada inta rajada iyo hammiga nolosha kaleen ilaahay subhanahu wa ta'ala ha u rumeeyo wa idin duciyay duca barkeysan oo wax idin tartan allah idin kaga dhigo wariyadaadii waxa idin leeyahay mac salaama